waxaan ka digaynaa inaysan xukuumadan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab ee meesha isaga tagto ee iscasisho waxaba yaraatee wax u haray ma arko anigu shacabka soomaaliyeed waxay og yihiin al-shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin ay u baahan yihiin in lala dagaalamo layska celiyo ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo lasoo abaabulay xukuumaddii meydka ahayd golaheedii wasiirada ayagoo aamoodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkao daadsan taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay ka soo baxaan waxaa ka soo baxay 12 safiir iyo 2 qunsul oo dad lagu qancinayo danta dalkanan aysan ku jirin marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyo muwaadiniintii iyo shahaadadii ku dhimatay weerarkii foosha xumaay ee ka dhacay xeebta Liido waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inay Ilaahay u fudayo si ay u soo bogsadaan waan u ducaynaynaa sidoo kaleeto annagu shaqadeena dadaa waxay u yaqaanaan mucaarad annagu mucaarad isuma aragno waxaan aragnaa inaa wixii qaldan aan toosinayno annagu waxaan matalnaa shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed wax ka dhex guuxayo waa inaan u hadalnaa soona bandhignaa markii ay dhibaatadii qaraxii foosha xumaay u dhacay waxaad la wada socotaan in shaqaalaha dowladda lagu wargeliyey inay isugu yimaadaan xeebta Liido si ay ugu mudaaharaadaan al-shabaab marka koowaad shacabka soomaaliyeed waxay og yihiin al-shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin ay u baahan yihiin in lala dagaalamo layska celiyo ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo lasoo abaabulay sida dhammaantiin wada aragteen xukuumaddii meydka ahayd golaheedii wasiirada ayagoo aamoodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkao daadsan taas waxaa